aad buu mahadsan yahay kaas wuxuu ahaa xasan maal dhidar oo warbixintaasi hargeysa inooga soo diray magaalada gaarisana waxaa maanta lagu qabtay dood ay ka qaybgalayeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta sanadka ee deegaanka gaarisa sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheenna haashim aw abraar qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga sanadka countiga gaarisa ayaa dood loogu qabtay hoteelka lantaan ee gudaha magaalada gaarisa inkastoo qorshe u ahayn dhammaan musharaxiinta kursiga u tartamaya ay kasoo qayb galaan doodaasi ayaa haddana aysan suurtagelin waxaana goobta yimid oo keliyata afar musharax afartan musharax ayaa kala ahayeen mudane aadan sugow mudane axmed zidaani mudane dhaqane karuur iyo mudane idiris doodan ayaa waxaa musharaxiinta u qabtay urur dhallinyaro oo lagu magacaabo the casho alliance iyadoo musharax kasta la weydiinayay bal waxa uu ku soo kordhin karo kursigan haddii loo doorto iyadoo mas-uulka haatan kursiga ku fadhiya uu dhaliilo fara badan la kulmahayay He says, and other one, I stand aside. No, no, no. If you bring money, if you bring sugar and chapati to a mama, when I'm there, I go in the Vakati Misha, and I'll be Disha in the Tubika for Sugin Yumbani. So actually, I don't feel personally myself that the senatorial position we have had, maybe because it was new, maybe because of many factors the old man must have been looking at, probably in Uskakisho. لكن وحياسد اللي هني وحلوما معمولين. I just don't want to criticize him. He's my uncle. He's an old man. Actually, هو اللي يعمل كده هذا الدور اللي مش فينا. So I don't want to say anything bad about him. We shut down لنا, he done لنا, نقم بان لنا. That bars me from being critical. But the work of a senator actually is not in practice currently. dhinaca kale qaar ka mid ah kasoo qayb galayaasha doodaasi ayaa su-aalo toosa weydiinhayay musharaxiinta We have seen several crises on the security issue in the northern region, basically Garissa County, after Mandela County. So, what can you do to overcome this issue? Because we have seen the current senator and this governor, I've never seen them communicating to any media house about the security issue. It's a national issue, and I think you know very well that before our troops went to Somalia, the extent to which we had insecurity was by far lower than we face today. By far lower than we face today. Therefore, from the beginning, my advocacy has always been to have our troops out of Somalia. That is my advocacy. As a security person, I believe that we are doing nothing in Somalia. We need to get out like yesterday. ugu dambeystiina afartan musharax ayaa ku baaqay doorasho nabad ah iyo in bulshada ay muujiyaan midnimo iyagoo gacmaha haysaysana ku dhawaaqay inay walaalo yihiin kii soo baxana kuwa kale ay taageeri doonaan isku soo wada duubo waxaan inta badan fagaarayaasha dooda kasoo buuqaneen musharaxiinta ka sharaxaan xisbiga jubli waxaanana habeenkii xalay ahaa dooda aan qayb ka ahayn musharaxa haatan kursiga senatka ku fadhiya mar kalena u sharaxaan mudane maxamed yuusuf xaaji haashim maxamuud cabdallaah haashim baraar rtn tv garissa